ظروفها عبارده که تاگن دیگانه دا گوبلا دا سول یا حیسیمو ایا اه کوا قرکو سارن این ایدت کو اولین تان هر را دیا معلول که دی مرکی ای حولی های کن نولاین اون لیدین عبارتن با ان کلو فتی درتید عبارتن ایا کلیفتی حالت اسو معیر ستا ایا این قویس که کوبنا تومن قف ای او کلاهان قارمان او گویران صدح میلود کواسی او میدین مید آنو کور حینین کدیب عرکتی دی ای دروفتو کو کلاک حیسی وحانو کلا کلانی دیگانه دا دو حالا چرا بوتو ای دولیت که دیگمه دا تلیح دیگانه دا دیگ باله سیدیب بحوش حران دو حالا حب ای قول قول حرار لباس کلعت ای برد دوون لی دروف قلفزن یا آبایال که دقایق حساس کی عرور تو دی ای چالاین کواسی و دروفت کو کلیفتی این ای حالها وحی صاحری اما سعکری دبگلان یه جوای ادکت های این ای مرکزی بخشدان میلگو شگی نق اما دوک دیگانو آن وحبق دامین هلکه ای کس صاحیامن ایا ورکی هر ای کس صاحیامن کفر می او نقضي رسمي لو سو سعودي انكستا او بقلال كيلومتر اي سو هايامين جيدنا طبانان مالمود ايه انك بدن سو هايين حدنا حالك اي كو سو هايامين واميل انك بدنين افرتن كيلومتر اما كنتن كيلومتر وحكير او اسكو وريغا حالكاسي او ضرورها دوانكو هوري لوغو سو تلمامي الا ايو حول دقتك سو كلا هايان تشان قبل كواسي او دكال روكتي balse xoolahi aanay wax dooga iyo uduga midna ku hayn abahani waxa uu caruurtiisa iyo xaaskiisa kaga dhaqaaqay tuulo u dhow degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo isagoo soo socday 7 maalmood ayaanu kula kulanay banaanka deegaanka lagu magacaabo Deegbaale mana jiro wuxuu arigu ku foorarsado waxaase intaasiba kaga xanuun badan labadan caruur ah oo daadoodu kala tahay 10 jir iyo 8 jir 18 kii saacadood ay ugu dambeeyay waa ay soo socdeen biyo iyo jal kale midna cunahooda kama degin ama ma marin iyagoo gacmaha haysta aabahood intii aan magaca weydiinayay isaga ayay tahli waayeen inay taagnaadaan markaasii ayay dhulka degdeg u fariisteen marxaladda uu ka waramayo waxaan hubaa qof kastaaba in aanu indhaha ilmahayn doonin waxaanu sharaxayaa marxaladda haatan uu ku sugan yahay iyo kala qaaranka ku dhacay reerkiisi maxamed ismaaciil bale maxamed halkeed ka soo hayaantay waa adigana waa ku arkay inaad hayaan tahay waxaan ka soo hayaamay sarmaayo sarmaayo degmid sarmaayo haa intee soo dhaxday de waxaan soo dhaxay ilaa 7 habeen ilaa 8 habeen meeshad ku soo jirtay 7 8 habeen meeshad ku soo jirtay haa aniga labada caruur ah waa adiga labada caruur ah haa dadna reerkii agalkii yamaatadii meel cidla ah oo dinka tuladan la yiraahdo kalad agteedan kaga yimid caruurti yar iyo daxaas haa waxaan u weeyay wax gaajisan fuqad imsa caruurtu weeyay halka jirta caruurtu waxa ka dhigay haa caruurtu waxa weeyay waxaan ka weeyay xagga 7 iyo hooyada yar yar oo yar yar haa adiguna intan xooli baad istiri meel bal saaca uu gaarsii socnaysay inta socnaysay weeyay wixii kala socnay dhulkaas aanu kaga nimid oo intaas soo socotay xoolihii waa ka hadhay haa waa naga hadhay arig badan baa naga hadhay meel kasta oo ku hadhay intee naga ka hadhay deelo ma tirin karo saacadii buu wax naga hadhay afreeshan haa oo laga dhaqaaqay waa ka tagaynaa neefka naga hadhay saan u galaa dabeerkuna waa naga caatay gaadid kala moodul waa iska tagaynaa wax naga hadhay sida wey marka imika halkee buu socodkaaga ku eegayahay miyaad iska socotaa jaado ma halkaas kaga haynaa de xagga umba wax xilin baan leeyahay anagu wax meel aanu hadeer anno no anno ognahay oo aan tagnay ma jirto waan iska soconaa waxa gaam baan naqle baan leeyahay naqle baan baa warka ha ha warka ha talaaxii ku sheeyay aya leeydi ku sidii baa ku soo dhaqaaqay sidii baan ku soo soconaa es goor ma ugu dambeysaa arurta goor ay xulnaan arurtan ha taa arurta halay halay wax baan wixii halay haye inta ka dambeysaa xamuul xamuul ha nimaan badal oo nala socday baa geed ka fadhiya haye arigii wuu socon waayay waka dabadeena waa kuwa halkaasi dee halkaa bay markaa halkaasi ka dhaga karo halkaasi joogaan dee geedkaasi fadhiyeen haa waa daalay haa waa daalay waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan midna ma jiro midna ma jiro abaartan oo kale wili ma maqashay maya anigu tan oo kale iyo dadka sidan isugu soo hayaabeen kulley dee intaan anigu in badan garan maayo mana dhicinba haa waayo ilaa 4 gobol ilaa 5 gobol ba halka isugu timi waxaa de waxna waad aragtaa dhulkii kuma yaalin ha marka dadku sidaas isaga soconayaan oo
إلهي أم بعد فرد فرك إلهي بان كبر ينا إلهي بان كبر ينا وح خير قبائي ينو رحمات كيس ما وشوا سلا عروت إذا كم وقت توي تاجنا كري لا يهين إلا ساكي سو سعودين إلا ويكل ولم بيسو سعودين طبعا ده تنا أنتي مكايا بهودك تاجناين وتاجنا كري وينو أقوى فر فلسطين وين ده دو وين تاع لبعض كل صعدة كنا وسديتر تنا وهاي ترتي طبعا آه ولا بعض كات الضبط هذا وكسي يريدي مد موية لحنا كلو يريدي ها ويرير يرير ها صدق يلا بو يأفر وحوي آه وحدو قد تميدو إلا وحوي هنتيا هم برنا اللي بسني برنا العلوني وح أري جنة وحد تضبط أيه هو يدو قد تميد بشرة سما ده وحير أبو رجع مركوي على مي ها موية وح كلو طالع مشرة ها أنا وصعدت أنا ولا ده وحنا قعدت كواي نام مشرتو تمير تها أنا قب صعدت هذا يدانو هاي بانو تها قط هلا قلناي مركارون تي إن إلهي مركيسة أشر إن حريص إلهي بين ودي سنة إن وأنا قصم رنا إن شاء الله إن فرنتينا نوان قادنا وحنتشينا إن شاء الله تدخل ضد ولا شيء وحي لا يترك هرا إن شاء الله إن لا يتره لكن قربت كإلهي وحول بكوين قعدت إلهي بالقوه الرادية الرادية قاعد شباب بحاجة إلهي مركيسون دعيننا إن شاء الله dadadani aabahan kuma koobna hase yeeshee kumanaan kilometir dadkii ku soo hayaamay iyo kuwii hore ugu sii noola oo ka kooban labada gobol ee Sool iyo Xaysimo ayaa duruufahan la tacaalaya dadka xoolo dhaqatada qaarkood waxay ka soo hayaameen deegaano ka badan ilaa 400 kilometir kuwa kalena waxay ka soo hayaameen ku dhawaad 700 kilometir waxana dhamaantood culayska ugu badan ee dhibta iyo halista haatan noloshooda ku ahay uu yahay biyo la'aan iyo cunto la'aan xagga dadka ah odaygan kale waxa kala halaabay isaga iyo reerkiisi waxana uu miciin biday inuu geedkan iska hoos fariisto baabuur soo qaaday reerka gaar ahaan hararkii iyo aqalkii ayaa meel 400 kilometir u jirta ku daadiyay isaga oo sahan ahaana waxa uu la soo guriyay noqday niyad xumo iyo faramadnaan aan waxba ugu bushaareyn karin reerkii soo hayaamay balse intaba waxa kaga dhibaato iyo murugo badan waxaaba isla yihiin arihii iyo geeli hayaanka ahaa ee uu sahanka u ahaa duruufaha dartood kuwa kale oo iyaguna jahaakale ka yimid ayaa geedka duruufi ku kulmisay mana jiro labadoodu waxay isku kordhiyaan laakiin waxay ka siman yihiin xaaladda qalafsan ee reerihii ay sahanka u ahaayeen halkeed waan arkayaa raadkii de hayaanku waa ka muuqdaaba adiga ragga kale ba halkeed ka soo hayaantay waxaanu ka soo hayaanay meel la yiraahdo Fiqfili Fiqfili sanag sanag waan gartay xooluhuna ila meeshaan ka soo hayaanay ila meeshaan digay meel walba saas looga tigaya oo daasayn yihiin ay daasayn yihiin way yahay baabuur baan qaaday baabuurtina waxaan geysay talee xagtiisa shamshan reer bay sidaa isugu tuurtay dabadeedna waa naga tagtay dialki baan ilaahay iyo umadiisa wax kaga sugeyna oo reeri halkaas lagu daadi halkaas lagu daadi markaa imikaydu kuma socotahay xoolo xoolo baan naga maqan aanu baadi doonayna xoolo ba kala maqan ah ila 10 habeen ba xoolo soo dhexe ila 10 ba soo socda ha welina ma hayno xoolo ma haysan ha inta socoteen ha een maxaa la kulanteen inta yara imika aad moodayna yara tahay ma wax dhaama miya aragteen mala haye انت عمل كبتا كبدا انت ما انو عرق انت اسال لي سقوذي انت اسال لي سقوذي لقونا صوص عضا الهي بانو ربانو كبر ينا انو مدن وذي عانا قبا وواسعيا ومدي ساسيو الهي سيو ها اقال لدي وحنا عدلا لقو توري وحنا واخوة بابور تدلوكا كو تورتي مركا ايميكا صدح رير باد ايميكا اديقو كلابا صدح رير با مريسا ما عرق كمان شاكين هاي ها هدي قبل وأبارت الشيكتو لا بحسيسها أنت لا مد بحسيسها أنت لكن تن مال والب ولي هاي أنا كادرا حركة ما ينال لك ما ينال ما ينال مقال ما نو مقال إلى أبين لك سارة إلى أبين ومدة ومدة أنا وحاول أنا هاي مد مسلمة هي مد دولة كلامه إلى أبين وسخر عودي والله هذا مال أنا هذا وحوضنه ما شفتو هاي راي ولا عبا هاد وضيقان وريسيني وحاقة كييمي ولا عبا نقول هذي وحيل هالكا جوكتان هدافيننا هالكا ندي وما انو سعون ميال آنو سهانو ديرنانا قران ما انو هورانا والاسكو فولاي دي حالة والله مو واناك سنة
مركا هذيك لفتجينا يمكن أفرني بهالكن كتشوكتان أفرتين إني وكلا صعد بهاي ده نجيت كا كولنتين مسوا وأوضة صعدتين ما جيت كان كولنا وضيق يويل كاس حوله بع يعني كم مكان وتلاح دوشة ده يحكو داديين أنا يعني إذا نحارة الدواء ضرقتان وبدح تاجن تيم بقى. لاتك أنت بدلنا وضح مرتين. مركا دي بالخير الله هاي نوقد جو. مشهد حوله وحاطن لهذا الحي معها بره هيدين موقنا ينا سينكس دواد قدكتو وحورن رقدو ده. لكن هذا الحين توقف بدلنا حلقن يقيل دانت وحي خصيصا بتبادد دم ما تدا أدك أتشلسن عرورتا. هويوينكا إيا أبياش وايلكا إسيكوشرا دروفتانينا واتووداتيسي كليا أبارتا ميدكستابا هالكيسي تسوك عيسي خضر محمد عاكولي يسمتر محمد محمود سمتر ياري والباهينتي غرانكا جمهورية دا سومالي لان ديانكا جرابطو غوالكا حايسمو